urur beeneed kooda wadajir kaargeysa ugu qabteen suldaanka guud ee deegaanada Soomaaliland suldaan maxamed suldaan cabdiqaadir iyo sidoo kale suldaan cawil maxamed fiiqle oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland ay waxay wadajir jawaab ridheelina uga bixiyeen dhawaaq maalinimadkii shalay ha warbaahinta mariyeen qaybo ka mid ah salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobollada galbeedka Soomaaliland kuwaasoo ku qotomay kulan warbaahineed hore uu qabtay hogaamiyaha xisbiga cadaalada ee dareyeelka u cid waxaanay sheegeen in dhankooda ay u arkaan godob waa sidii hadalkooda u dhigeen ereyada kulidka hogaamiyaha xisbiga u cid ee warbaahinta mariyeen isa markaana ay uga fadhiyaan caddaynta goobta ay kasoo tixraaceen ay sheegeen inaanu jirin meel uu warbaahinta uga sheegay oran maayo faysal ee qas iyo rabash wada sababtoo ah ilaahay umaba dhalin isagiyo aabbiyay cali xuseen oo dad had iyo jeer nabadu ku dadaali jiray faysalla adigu suldaan maxamed ahaan arday ma jeerteen aan lacagta iskuulkii ka bixin jiray waxaa la wixii ku soo gartay roodana afula tegi mayna gacantaan ula tegi waayo wadad xigtaa labada daloo jaarana waynu nahay markadoo eegto koonfurta kale iyo xabba maliyin oo ninka jeereed weyneeda jooga ismaayo aniga gurmadii soo geli maayo laakiin ninka garab iyo gurmad ka raba waa ninkaa degan halkaa boosaaso iyo garoowey ummaduna waxa weeye ummad isdhex taalla oo isdhex mari karta xukuumadina dadkeeda ma kala celin karto waxaan leeyahay hadalka la leeyahay faysal baa yidhi caddayntiisa noo keena aanu idinla qaadanay haddii jirto laakiin dadka been abuurkiiyo hafurada niman salaadiinaatiinadee ka xishooda walaa dee nin madax dhaqameed oo fagaaro war ka yidhi caddayntiisaa laydinka raba reer awdal haddaad tihiin arrintaasi horta waa noo godob laga sheegayo nimanka siyaasiyiinta faysal oo kale ka mid ale arrintaasi idinkaga hadhi mayno ilaa ay soo cadaysaa guuteeda shicibku waa walaalo waa isku mid cidna waxba loo diran maya xaggaana wuu joogaa xagganna wuu joogaa weligoodba sidaasay iskugu dhex jirtay budlayn iyo soomaaliland dagaalkan siyaasiga ah ee ka socda tukaraq in shicibku ku milmaan ama madax dhaqameedku ku milmaan maaha shicibku waa sidiisii ka xaggaa joogiyo ka halkan joogaba ganacsigiisi way hore iskugu nabadiyo caana maaleen waa dad isku dhaqana waa dad isku diina waa dad isku dala waa dad ilaahay isxigsiiyey waxaan leeyahay yaan siyaasiyiintu ka faa'iidaysanin dadka shicibkoo waxaan jirin dhaga ugu ridin halkaa markaan ka gudbo odayaashii dhaqanka ee reer buurami yaan dhagaystay hadalladooda waxaa loo baahan yahay markaad madax dhaqameed tahay oo halkii ugu sarreysay suldaan aad tahay waxa laguu sheegay inaad dhagaysataa baa loo baahan yahay haddaana dhagaysan oo waxa laguu sheeguna aad ku dhaqaaqdo ceeb baa kuugu filan waxaan wixii ahayn baa imanaya hadalkaa faysal cali waraabay horena waan u dhagaystay haddana dub baan idhi ii dhagaysiiya meel la yidhi cid ha lagu laayo ama jaamacad ha ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaaya anigu ma jirto taa waxaa laydiga baahan yahay odayaasha suldaan dhowr iyo suldaan ibraahim idinku dee caddeeya caddaynin baa laydiga baahan miidiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen caddayn baa laydiga baahanyo maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin dhawaaquna meel dheer buu tagaa faysal hadday taasi ku caddaato annagaa wax ka qabanayn dowlad kale u tegi mayso cid kale u tegi mayso annagaa xaakimaynoo xukumayno suldaankii guud ee beesha soomaalilandna wuu la fadhiyaa suldaan maxamed cabdiqaadir taa annagaa ka go-aan qaadanayna haddaa caddayn weydaanna waxay leedahay idinkaale faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable argeysa